Barasaabka gobolka Togdheer maayarka degmada Burco iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horeysay waxay mas'uuliyiintani xaqiijiyeen in xanuunka COVID-19 uu si weyn ugu dhex faafayo bulshada gobolka Togdheer waxaana ay sheegeen inay buuxsantay goobtii hore ee loogu talagalay in lagula tacaalo dadka laga helo xanuunka COVID-19 iyagoona awaamir ka soo saaray qaabka looga hortagayo xanuunkani maanta oo ay bisha tahay 13 bishii saddexaad 2020-kii waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa warbixin degdeg ah oo qayladhaana oo ku saabsan xanuunkan COVID-19-ka. Runtii xanuunku wuu soo batay magaaladii, way buuxdaa xanuunka daraadii, halkii lagu daweynayay xanuunka wuu buuxaa, dhimashadu way badan tahay. Marka haddaynu aynu sheegno ama aynu ka warbixino xanuunku bishan aynu ku jirno ee maanta 13-na, maalin kasta waxaa laga helayaa intaasoo qof. Haddaynu sheegno tirada maanta bisha 13 ilaa 50 ilaa 60 qof waa laga helay oo positive, dhimashadu waa ilaa 5 qof meelaha waa gaarayaan. Marka halkaas aynu ka garanaynaa in xanuunkii soo batay oo sanadkii hore iyo bilihii horeba uu aada uga batay COVID-19, sida dhakhaatiirtu ay nagu wargeliyeen markii aanu la shirnay, xanuunkan iminka soconaya wax lagu kala saaran lama hayo, laakiin waa xanuun aad moodo inuu wejiyo dhowra kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waa xanuun dhimashadiisu ay degdeg tahay, wuxuu kaga duwan yahay waa xanuun bogsigiisu daba dheer yahay, waxa uu kaga duwan yahay waa xanuun xawli ku fidaya. Saddexdaa waxba uu kaga duwan yahay. Waxaan ku tashanay dadka marka hore inaan u sheegno waxa meesha yaalla, dadka inaanu ka dhaadhicino khatarta meesha taalla, inaanay khatar sahlan ahayn, dadka inaanu u sheegno in dadka ay dhimanayaan. Dhakhaatiirta waxaa u tirsan inta xeryahooda ku dhimata, laakiin lama koobi karo dadka gobolka Togdheer uu bahalkani ku dilay. Nasiib darro, dadku may ictiraafsana inuu yahay COVID-19 casri ah, weliba aan kii hore ahayn. Waxay leeyihin duray baa igu xumaaday, 500 kilomitir ku dhow baan ku tegey, indhaindhayn ku tegey iyo shaqo. Khamiistii tuulo kastaa waxay kulanaysaa duray xun baan nahay, maaha duray xun, waa xanuunkii COVID-19-ka oo soo liba kacleeyay oo aan kii hore ahayn. Waxaynu ku kala saaran ma hayno, laakiin waa say dhakhaatiirtu noo sheegeen inaanu kani kii hore la nooc ahayn. In la ictiraafaaba marka hore horta ka horeysa wax walba, khatar baa yaa taalla gobolkan maanta aynu joogno. Inaanu qarsanaa naf ma laha, khatar caafimaad baa taalla, waa ku celcelinayna. Sidaa markay tahay, dadweynaha iyaga waxaan leenahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax dila. Axaadiistu way sheegaysaa in laga cararo xanuunada halista ay meesha ay joogaan, way sheegaysaa haddana in Ilaahay qadarkiisa ku tallaabaan, laakiin alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, in laga hortago ayaa ka fiican inaad sugto xanuunka, inaad sugto. Waxaa la bilaabayaa horena ayaana badnaanina u socotay wacyigelinta, lagu wacyigelinayo dadka ku nool gobolka Togdheer inay ka digtoonaadaan xanuunka COVID-19, inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadku ay u soo jeedisay, hadday tahay afxid, hadday tahay faraxal, hadday tahay kala fogaanshaha, iyo hadday tahay mataqaanaa in aan mataqaana dadku urur isugu iman. Wacyigelintaas oo aanu saari doono baabuur abalfayro shaqayn doona oo dadka gaarsiin doona, hadday tahay gobolka magaalada Burco, magaalada Madaxda, iyo hadday tahay tuulooyinkaba, wacyigelin wada gaadha inaanu samayno ayaa number one. Qodobka labaad, markuu buuxsado karantiinkeena maadhay aanu dadka dhigaynay, waxaanu soo garanay in cusbitaalkii cusbaa ee NGS Ruyi Lane aanu dadkii keenin.
waayo meel kale oo la geyn karo oo qalabkina yaallo dhakhaatiirtina ugu shaqaynaysa ma jirto, kaasna waa caynkaasoo eji baynu geyna wixii halkan ka farabata ee ka bixisama xaggaasaynu wareejinayna. Waxaanu diyaarinay 10 qof, 6 rag iyo 4 dumara oo qofka ku dhinta COVID-19 mayra aasa waxay ka shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka, la shaqaynayaan wixii qarashaad ay ku baxaan dowladda ayaa bixinaysa. 10 qof qalabki bay gashan yihiin, qofka bugta ama 4 dumarka ayaa mayraya, haddii gabar tahay, hadday nin tahayna 6 saa mayraya. Habaashiinaa sidii awalba loogu daarin jiray, loo iibin jiray ayaa loogu iibinayaa. Eheladuna sida aynu caalamka ka arkayno way ka fogaanaysaa. Waana dib u taqaanaa gaadhigii lagu qaadayey iyo ciddii ka faysay iyo ciddii mayraysay, inta waanu diyaarinna. Waxaa mamnuuc ah laga bilaabo maanta xafladihii hudheelada aynu isugu imanaynay ee inaan musharaxa oo doonayo qofkii uu doorto inuu intaasoo kuno qof isugu yimaadaan, ma taqaana hudheelka xafladda ku qabsanayo oo ninkaas hadhow to hadduu dhintaba ninkii uu gacanta codaynayay oo xanuun u horseedo waa dhibaato. Annagoo taa ka degayna qof waliba qofka uu og yahay uu dooranayo, asigaa og shakhsiyaddii uu dooranayo, asigaa og waxa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayay ee dhowka kuna qof intay isu timaado, ma taqaana laga caawo dhurbaanka laga tumanayay ee lagu kala qaadaya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasu jiro isu imaatigii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay ma taqaanaa qof xaflad qabsanaya, hadday tahay musharax, waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ka talinayna. Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.